waxaad maanta ogsoon tihiin dowladnimadeenna waxa kaliya hortaagan inay yihiin kooxaha argagixisada ah. Kooxaha argagixisada ah muddo dhowr iyo toban sano ah dalkan dhib badan ayay ku hayeen. Waa kuwa maanta sabab u ah inay dhallinyaradu qaxooti noqdaan, inay badaha ku dhintaan, inay ma aragtay ishay wadamo shisheeye ayagoo nolol kale raadinaya ay u cararaan. Laakiin taa ka bedelan anigu waxaan qabaa waxa ay tahay ahamiyad ayuu leeyahay dagaalka markaan argagixisada lagu wajahayo oo shacbigu ay kaceen sidaad arkayseen. Shacbigu inay kacaanna waxaa sabab u ah waxa ay sameeyeen argagixisadu. Horena ay u sameyn jireen oo caado u ahaa, oo ahaa ilmihii caruurta inay gowracaan, inay bermugoydadii laayaan, hooyooyinkii iyo cuqaashii iyo odayaashii culummadii ay laayaan. Bartilmaameedkooduna awal mar walba sida ayuu ahaa. Waana niman fikirka ay xambaarsan yihiin yahay hadmuddiin bismiddiin, diinta oo la burburiyo, magaceedana lagu burburiyo, wadamada muslimiintana loogu talagalay, gaar ahaan wadamada khayraadka leh sida Soomaaliya oo wadan khayraad oo qani ah. Sababta ayagaa kalifay in maanta dhallinyarada oo lambar macquula oo fiican mujtamaca Soomaaliyeed ka ah, kuwa bulshada ugu badanna ah shaqo la-aan u yihiin, ay u cararayaan oo wadamo shisheeye u aadayaan. Dhallinyaradu marka maanta waxaan isleeyahay haddii fursadii shalay kacdoonkii 2008 lagu bilaabo nimankaas ay kasa ka faa'iideysan, maanta fursadii ka weyn ayaa haysta. Qabiil looma dileen, aana qabiil looma dileen, bada iyo meelahaas kuma isa kuma dhibaatoodeen haddii ay dalkooda dhilqaha iyo kooxaha nabadiidka ay ka bixiyaan oo ay ka saaraan. Waxay heli lahayn taa beddelkeeda nolol qurux badan. Qofka isagoo taygiisa iyo suudkiisa ama qamiiskiisa iyo koofidiisa wata oo nadiif ayuu gurigiisa bilaa walwal uga soo baxo, shaqada dowladdiisa iyo shacbigaba uu yimaado si nabada asagoo bilaa walwal ah. Marka ahamiyad weyn ayay dhallinyaradu kacdoonkan ugu fadhiya shacbiga ah weliba. Kacdoon shacab ayaa nimankan looga adkaan karaa haddii hooyadu sheegto ninku meesha ku dhuumanay argagixisada ah, haddii adoogu sheego haddii wiilkiisu argagixisaya, haddii ma aragtay abkoogu sheego in ma aragtay qof ayaga kamida uu meel hebelo ku jiro, wadanku waa ka hagaagaya. Dhilqa waayo nimankan waxa waaye ma aqoon karo qof sargaal ama qof kale, waxa aqoon karo qofka cilmi u leh waxa ay aaminsan yihiin iyo qofka ma aragtay shacbiga ah oo ay ku dhex dhuuman, waayo shacbiga ku dhex jireen. Marka dhallinyaradu waxaan dhihi lahaa markaan waa fursad dahabi ah in laga faa'iideystan aad ay muhiim u tahay.